gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid injineer Faisal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Ciiragaabi ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn in la beddelo xuduudaha Soomaaliland waxaana uu shacabka Soomaaliland ugu baaqay in la taageero ciidamada amniga Soomaaliland laba midna waa idinku bishaareynayaa oo yuu aan laga dhaqaaq karin waa mid Soomaaliland xuduudeeda lama beddeli karo oo suul Sanaag bariga Sanaag galbeed waxa la yiraahdo ma jireen oo la kala qaybin maayo Soomaaliland territory sidaas ay ahaan intact taas ay ahaan sawiray mid kana xariiqa Soomaaliland Soomaaliya dib ugu noqon mayso bidlaahi kariim nafaqi marka riwaayadahan la idin sheegay wax suurtagal ma aha ilma dhashay hooyadii ma lagu celin karaa Soomaaliland way dhalatay way soo celinay Djibouti way maanta aan barina passport barina ciigeenu passport barina Soomaaliya inaga u tacnay badneen ugu hor aan qaadanay dawladnimadeena iska dhiibnay ayaa maanta ugu hooseeyna maanta sharafteena ma soo celinay insha Allah ta'ala qarinimada soo celinay wad aragtay seen noqotay Puntland tuulooyinkii Puntland waa wada amaray saasa doon loo amiro badan loo armato laas hore u aragnato meel kasta aan ka sameeyno waxaan amaanayaa ciidankeena booliska iyo militaryga meel kasta ay joogaan ma sharaf bil joogaan sharaf ila joogaan waxaan walaalay idinka Ilaahay hayd gargaaro waan isku faarnaa waan isku seexanaa iyaga gacan hada siiyo walaalay marka waxaan ka rabnaa heesanaago anuu 79kii sagaal iyo toddobaadkii ayaa dhulka iibsay ergaabo meesha waa loo soo noqonayaa waa lagu soo noqonayaa waxa noqonaysa meesha ugu taajirsan Soomaaliland meesha qura markii laga yimaado hadiyad laga keena waa Sanaag fuux baad ka keenaysaa malab baad ka keenaysaa haddana dahabkii laga keenayaa la hoos lagu soo qasaa marka waa la isku imanayaa xajista ilaa meeshii oo midnimada ilaaliya haddii kale anayda kala wareegi doona insha Allah ta'ala Magawa mahasantin Harir Kosar Television Ka Star